السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رهير تيك تاك وانا بدا السلامي هلكم حربين عن كده لبا قضب قضب كوكوات بحيطة هاي نمباي دبا ديكتي نين كان وان اسقبني وان كالتاقني سيدي عادي لقنكا حيد با ان مركان كالتاقني نين كان من ديال بو يقلي حقي لاهي بان كان نوال حي هو بحصدي سويرن بو آذي نين كان ديريال ايا سوران دي ان سخدوبني مركان سقبني بو بناكا صور ديكي تماك عشو قد ميسر فضان كيبو صور ديكي تاسك قدب wuxuu isku dayay inuu isixiro sixirkiisi wuu qaban waayay okay ilaa maantana hadaan hadlayo ninkan luuq walba wuu galaa naagtan video geeda soo dhiga video geeda soo dhigtay wali waa noolahay mindi igiri si xaq ilaahay baan ka noolamaan dhimanin en waxaad isku dayday inaad sixirti sixirkaagu qaban waa bal maxaa ku dhimanad sameeyay samarka waayay ilaan xaq dhimarka taa wad xanuusanaysaa torku cishtana ma lehide baliyana ka qabsanaya marka horta en wuligeed lama arag qof ceeb u dhintay ku naagood bal soo qaawiyo banaanka yaala viriyashooda maanta wili nool ma faantay en qariga horeeyay qariga dambeeyayba marka viriyow aad meel soo galis ama sawir qaawna aad meel soo galisid shakhsiyadeeda ma bedelays waay qof kiin baan ahay in Hussein baan ahay ma faantay kanaan Hussein baan ahay taas horta maskaxda gali talabaad en aniga adiga waan kala dhamaanay kuma rabo kuma soo laabanayo aanaankaygu dadaal aan ahayn soomaaha ta adiga ku dhashay dhilada ku dhashay heedhkan ay dhex fadhida waxan ku laga jaraya anigu qabiil de maskiina kama dhalaanin soo waxa saantay ma naagtaas laan dheeraha baan ahay laakiin inaan kula waaqdo ma rabo ma faantay en naag video iyo sawir iyo waxa lagaga cabsineynaa waan ka weynahay ma faantay naag laan dheera waxan ku ristaa ku kaadisana ahay en intaasna waxaad ka xuntahay social media aan ku jiraan faraxsanahay samee oo ka dagay badar xarar wariyaha